بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داويال كسو dhawaada warka doornimo ee Muqdisho Cable Sports warbixino aad u xiiso badan ayaan kugu soo gudbin doonaa tartankii Muqdisho Talent Cup oo ay taabagelisay shirkadda Muqdisho Cable ayaa lagu soo gabagabeeyay garoonka Minishibiyo ee degmada Warta Nabadda kooxda Man City talaabo wanaagsan ayay u sameynaysaa macalinka kooxdaasi waxaana laga yaabaa in kooxdaas horumar fara badan ay gaarto taageerayaal ka carooday mid kamid ah ciyaartooyda kooxda Arsenal oo barahooda ku qoray arin iyo jaba koobka Afrika oo finalka habeen dambe xamaasadiisa waji kale ayay yeelan doontaa Neymar aabihi oo la kulmay inuu Juventus ku biiro warbixino kale ayaad ku daawan doontaan warka doornimo ee Muqdisho Cable Sports rasiifarka wadaag maqashayaan kuu macneeyay macaladaga reerkii caruurtii maqsuudkoodii weeyo waa wada kulli idin dhammaantood wax kastoo tabaysaa wadaag waxaad mar qura ku daawan kartaa in ka badan 10 taleefan iyo shaashada TV-gaaga adigoo ka helaya Muqdisho Cable Kids muxuu ahaa eegan TV-shada qaba maxaa loogu jeedaa Muqdisho Cable Drama waan ku baqay aniga waxay la noqotay inuu dhaawac ku soo gaaray iyo Muqdisho Cable Films Muqdisho Cable Music Muqdisho Cable Sports waad ka daawan kartaa ciyaaraha dal wala badal watasab goal Muqdisho Cable TV waad ka heli kartaa muuqaalada arrimaha bulshada wixii faahfaahinta dheer waxaad kala xiriiri kartaa xarumaha Muqdisho Cable TV ama wac lambarada shaashada kaaga muuqda rasiifarka wadaag maqashayaan kuu macneeyay macaladaga reerkii caruurtii maqsuudkoodii weeyo waa wada kulli idin dhammaantood wax kastoo tabaysaa wadaag waxaad mar qura ku daawan kartaa in ka badan 10 taleefan iyo shaashada TV-gaaga adigoo ka helaya Muqdisho Cable Kids muxuu ahaa eegan TV-shada qaba maxaa loogu jeedaa Muqdisho Cable Drama waan ku baqay aniga waxay la noqotay inuu dhaawac ku soo gaaray iyo Muqdisho Cable Films Muqdisho Cable Music Muqdisho Cable Sports waad ka daawan kartaa ciyaaraha dal wala badal watasab goal Muqdisho Cable TV waad ka heli kartaa muuqaalada arrimaha bulshada wixii faahfaahinta dheer waxaad kala xiriiri kartaa xarumaha Muqdisho Cable TV ama wac lambarada shaashada kaaga muuqda rasiifarka wadaag maqashayaan kuu macneeyay macaladaga reerkii caruurtii maqsuudkoodii weeyo garoonka Minishibiyo waxa lagu soo gabagabeeyay tartankii Muqdisho Talent Cup oo ay taabagelisay Muqdisho Cable waxaana jirtay in tartankaasi mas'uuliyad fara badan oo gudoomiyaha gobolka uu kamid yahay wasaaradda ciyaaraha ay kamid tahay ka soo qayb galeen warkaasina dib ayaan ugu soo laaban doonaa kooxda Man City ayaa tijaabo wanaagsan sameysay macalinka kooxdaasi wuxuuna ka hadlay xog badan oo kooxdaasi ku saabsan Ibrahim Maxamed Xaaji ha eego warkan Manchester City ayaa si fudud kaga bilaabatay kulamada ay isugu diyaarinayso xilli ciyaareedka cusub ee 2019 iyo 2020 kadib markii ay 4 gool iyo gool ku garaaceen kooxda dalka Ingiriiska ee West Ham kadib ciyaarta Pep Guardiola ayaa wax laga weydiiyay Leroy Sane oo kamid ah ciyaartoydiisa ugu muhiimsan ee kooxda Manchester City kaasoo si xooggan loola xiriirinayo inuu u dhaqaaqayo kooxda dalka Jarmalka ee Bayern Munchen Pep Guardiola ayaana jawaabtii uu ka bixiyay su'aashan waxay noqotay waxaan u maleynayaa inuu nala joogi doono waxaan rajeynayaa inay taasi dhacayso kooxdu waxay dalab uu ku joogayo u dirtay isaga xilli ciyaareedkii hore laakiin waxaan sheegay marar badan inuu doonayo in qof walba uu halkan ku faraxsanaado waxaan doonaynaa inaan ka caawino inuu horumar sameeyo waan ogahay inuu leeyahay awood weyn wayna adag tahay in laga helo awoodiisa oo kale adduunkan laakiin wuu og yahay sida qof kasta oo halkan jooga in si joogto ah aad ugu ciyaari karto kooxda ay tahay marka loo fiiriyo tayada aan haysano waxaan kala hadlay kooxda arintan 10 jeer waxaan doonayaa in qof walba uu ku faraxsan yahay halkan haddii qof uu doonayo inuu baxo uu bixi karaa laakiin rabitaanka ah inuu joogo waa middan had iyo jeer diyaar u ahay aniga ahaan ayuu yiri tababaraha reer Spain ee Pep Guardiola kaasoo hogaamiye kooxda Manchester City
oo ka hadlayay ciyaartii West Ham kadib mustaqbalka Leroy Sane kaas oo si dhow loola xiriirinayo kooxda dalka Jarmalka ee Bayern Munchen. mid ka mid ah taageerayaasha kooxda Arsenal ayaa ka carooday mid ka mid ah xidigahooda ka oo fariimo niyajaba baraha bulshada ku soo qoray waa kan Cabdicasiis Geesa eego warbixintan. taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaan doonin ciyaaryahanka lagu magacaabo Shadran Mustafi in laga soo dhaweeyo kooxda koowaad ee tababara Unai Emery xilli ciyaareedkan kadib markii uu qab ciyaareed liita soo bandhigay kulankii saaxiibtinimo oo ay la ciyaareen kooxda Bayern Munchen. daafaca dhexe ayaa qalqal ku lahaa goolka Roberto Lewandowski iyadoo Arsenal 2 gool iyo gool uga badisay ciyaartii saaxiibtinimo ee ka dhacday magaalada Los Angeles Galaxy. jamaahirta kooxda Gunners ayaa Twitterka uga hadlay qab ciyaareedka liita iyagoo ku tilmaamay inuu madax xanuun ku yahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Mustafi qalqal iyo dhibaato ayuu ku abuuray xagga dambe si cadaadis ah ayuu soo qoray taageero caysan halka mid kalena uu ku arkay in kalsooni darro ciyaaryahankan uu muujiyay waliba kulamada qaarkood oo ay kooxda Gunners ciyaarayso. mid saddexaad ayaa yiri waan ogahay inay tahay kulan saaxiibtinimo laakiin Mustafi xaqiiqdii ma ahan ciyaaryahan fiican waqti aan loo baahneen ayuu markaasi goolkii barbaraha ee Bayern Munchen isagu ku booday. fadlan qof ha inaga iibsado ka hor inta uusan suuqa kala iibsiga xirmin. mid afraad oo taageero cariisan ah ayaa isna soo qoray Mustafi waxa uu madax xanuun u noqday kooxda Arsenal waxa uu ahaa mid qalqal badan ciyaartii kooxda Bayern Munchen waxa uu mas'uul ka yahay goolkii Roberto Lewandowski. waxaan qabaa in Clam Chambers fursad la siiyo halkii isaga la ciyaarsiin lahaa ama haddii kale waxaa naga dhalan lahaa goolal badan inta aan la gaarin sanadka cusub. Arsenal ayaa dhibaato ku qabta booska daafaca marka loo eego xaqiiqda ah in Laurent Koscielny uu sameynayo gadood isla markaana uu diiday inuu kooxda u raaco Mareykanka. waa tahay daawadayaal dib ayaan ugu soo laaban doonaa oo wararkayga soo socda iyo warbixinada ayaad ku daawo doontaan tartankii lagu soo gabagabeeyay shalay galigii dambe ee Muqdisho Talent oo ay maalgelisay Muqdisho Cable waxaana jirtay in madax fara badan ay ka soo qayb galeen koobka qaramada qaaradda Afrika xalay kaalin saddexaad ayaa la ciyaaray iyadoo xulka Nigeria oo booska saddexaad uu cirisaday markii hal eber ugu badiyay xulka qaranka ee wadankaasi Tunisia. xulka kubadda cagta ee dalka Nigeria ayaa igahaalu hal eberkaas u dhaliyay marka wadamada waqooyiga Afrika waxaad moodaa in loo soo tashtay oo wadamada galbeedka ay aad iyo aad u xooggan yihiin. finalka ayaa habeen dambe lagu ciyaari doona magaalada Qaahira garoonka 75 kun qaada booska saddexaad Nigeria-na 2 milyan oo dollarka Mareykanka ay heleen. waxa la shaaciyay qiimaha lacageed ay ku guuleysan doonaan wadamada qaabka ay u soo kala horeeyaan. wadanka koobka ee championka noqda ayaa 4.5 milyan oo dollar qaadan doona wadanka labaad galana 2.5 wadamada semifinalka wada imaadaan min lacago isku mid ay wada qaadan doonaan oo 2 milyan afarta wadan ee semifinalka timid halka wadamada quarter finalka ee wareegga 8 yimidna ay 800 kun oo dollarka Mareykanka ah min wadankiiba jeebka loogu shubayo. Neymar ayaa waxa la sheegay in aabihii uu kulan albaabada u furan yihiin uu la qaatay mid ka mid ah kooxaha waaweyn ee Yurub siba kooxda Juventus. Ibrahim Maxamed Xaaji ayaa eegay. shabakada Rai Sport ee dalka Talyaaniga ayaa shaacisay in Neymar Jia aabihiis uu ku sugan yahay magaalada Turin ee dalka Talyaaniga si uu kulamo ula yeesho agaasimaha ciyaaraha ee kooxda Juventus Fabio Bratisi. wargeyska Isbaanishka ee Mundo Deportivo ayaa soo wariyay in Neymar Jia uu albaabada u furay inuu xiriir la sameeyo dhammaan kooxaha waaweyn ee Yurub sida Real Madrid, Bayern Munchen, Juventus isagoo doonaya kaliya ka dhaqaaqista garoonka Parc des Princes ee magaalada Paris inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xagaaga. macalinka kooxda Paris Saint-Germain ee Thomas Tuchel ayaa shalay sheegay inuu ka warqabay sida uu Neymar Jr u doonayo inuu ka tago Paris Saint-Germain ka hor inta uusan u dhaqaaqin ka qaybgalka Copa America ee 2019 walow uusan laacibku ka soo muuqanin sabab oo uu ku sheegay tartanka. haddaba saxafiga lagu magacaabo Paolo Paganini ee ku takhasusay arrimaha ku saabsan dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga kana howlgala shabakada Rai Sport ayaa sheegay inuu jiro kulan u dhaxayn doona Neymar abiyi iyo agaasimaha ciyaaraha kooxda Juventus Fabio Bratisi laakiin wuxuu noqon karaa kulan aan lahayn wax gorgortan oo iska caadi ah si loo helo macluumaad qaar.
yaalkeeda wargeyska talyaaniga ayaa sheegaya in kooxda Juventus aysan meesha ka saarin inay la soo seexato 27 jirka reer Brazil si uu ula midoobo Cristiano Ronaldo haddii ay aragto fursad dhanka dhaqaalaha laakiin dabcan ma siin doonto Piangeneri mudnaanta koowaad saxiixa xiddiga reer Brazil ee Neymar Jr. وتهداويال dhanka kalena warbixinada kale ee barnaamijka inay soo gudageli doona waxaa ka mid noqon doona kooxda kubadda cagta ee Chelsea macallinkooda ayaa go'aan ka gaari doona ciyaaryahanka lagu magacaabo William ka oo la sheegay in kooxdu isaga tagi doono warar maanta soo baxay ayaa sheegaya in macallin Frank Lampard uu la kulmi doono ciyaaryahankan markuu dib ugu soo laabto qaranka dalka Brazil uu kula soo guuleysay koobkii Latin America ciyaaryahankan kooxda Barcelona ayaa danaynaysa waana 30 jir waxaana loo badinayaa inuu isaga bixi doono kooxda kubadda cagta la yiraahdo Chelsea inta badan muhiimad gooni ah ayaa la siinayaa qaab ciyaareedka ciyaaryahankan dib ayaa loo soo celin doonaa dhanka kalena kooxda kubadda cagta ee Man United ayaa la leeyahay waxay wadaa qorshe kale ay ku danaynayso daafaca lagu magacaabo Harry Maguire ayaa inta badan loo badinayaa inuu ku biiri doono kooxda Man United. Kooxda Man United ayaa degsatay qorshe cusub ee ku doonayso in ay soo hesho helitaanka saxiixa Harry Maguire inta lagu jiro suuqa kala iibsiga. Man U ayaa ku dhibtoonaysa inay bixiso lacagta 90 milyan ee Leicester ku dalbanayso xilli laga diiday dalab 60 ilaa 75 milyan. Wargeyska The Sun ayaa haatan sheegay in Man United damacsan tahay inay dalab cusub iyo lacag iyo weliba xiddiga Philip Jones isugu darto. Man United ayaa si aad ugu baahan daafaca dhexe kadib markii ciyaareedkii laga dhaliyay Premier League 45 gool intaas gool ayaa laga dhaliyay taa uu ku weysay UEFA Champions League xitaa waa ay waayeen sida darteed marka isbeddello ay rabaan inay sameeyaan xaqiiqda marka waxay tahay waatee inta badan isbeddellada la abuuri karo iyo qaabkay u abuurmi karaan Philip Coutinho ayaa la sheegay inuu qaaday tallaabo uu dib ugu laabanayo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Philip Coutinho ayaa la xiriiriyay inuu ku laaban doono kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sadio Mane iyo Salah iyo Firmino ayaana tani ka caawin kartaa. Philip Coutinho tallaabada uu qaaday ayaa dad badan waxa ay leeyihiin waa tallaabo muhiim ah. Philip Coutinho ayaa kooxda Barcelona kaga soo biiray Liverpool suuqii Janaayo 2018 isagoona Camp Nou ku qaatay hal xilli ciyaareedii bar laakiin aan soo bandhigin qaab ciyaareedkii laga filayay wararka ayaa sheegaya in xiddiga reer Brazil doonayo in uu ku laabto halkaas oo kaga mid ahaa xiddigaha ugu fiican adduunka ka hor intuusan ku biirin Barcelona idaacadda ka soo baxda Barcelona ee Barca Canal ayaa sheegaysa in xiddiga reer Brazil carruurtiisa uu ka saaray dugsigii ay kaga jireen magaalada Barcelona Coutinho ayaa tallaabadan qaaday saacado kadib markii uu magaca Barcelona ka masaxay bartiisa bulshada isagoona dhigay sawir uu xiran yahay maaliyadda qaranka Brazil. Matthias Delaney ugu dambeyn waa la soo bandhigay isagoo ah xiddig ka tirsan kooxda kubadda cagta Juventus. Delaney waa la socotaan tijaabada caafimaad ayuu maray wuuna ku guuleystay waxaana ciyaaryahankan 75 milyan lagu bixin doonaa 5 sano ee soo socota. Delaney ayaa maray tijaabada caafimaad ee kooxda kubadda cagta Juventus waxaana jiray inuu aad iyo aad ugu farxay inuu ka mid noqdo ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Juventus 75 milyan ayaana Juventus ay kula heshiisay kooxda kubadda cagta ee Ajax waxaana ciyaaryahankan la sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu ku soo biiro kooxda kubadda cagta Juventus waaxda caafimaadka ee kooxda ayaana ciyaaryahankan tijaabiyay oo marsiiyay tijaabadaasi waa lagu guuleysay waxaana jirtay in loo soo bandhigi doono lambarkiisa dhanka kalena kooxda kubadda cagta ee AC Milan ayaa danaynaysa ciyaaryahanka lagu magacaabo Luka Modric inay kala soo wareegaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid kooxda AC Milan ayaa u muuqata mid aan wili ka harin xiiso ay u qabto xiddiga reer Croatia ee Real Madrid ee Luka Modric kaasi oo ay doonayso in ay la soo wareegto in lagu jiro suuqa kala iibsigan AC Milan ayaa isku diyaarinaysa inuu dhaqaaqdo saxiixa Luka Modric haddii Real go'aansato inay iska iibiso xiddiga xagagan sida laga soo xigtay Sky Sport Italia xiddiga ku guuleysta Ballon d'Or ayaa heshiiskiisa Real Madrid waxaa ka harsan xagaaga dambe kooxda reer Spain ayaana waxay saa ugu qabeen inay xiddigan heshiis cusub ku abaalmariso
Sky Sport Italia ayaa sheegaysa in wakiilka xidigan maanta uu joogay magaalada Milan si uu maamulka kooxda ula hadlo suurtagalnimada ugu soo biiri kara kooxda. Modric oo 34 sano jir noqonaya bishii September waxay AC Milan u aragtaa xidig wax weyn ku soo kordhin kara kooxda kana caawin kara in uu tartanto horyaalka xilli ciyaareedka dambe. Xidig ayaa sidoo kale la shaqeyn doona halyeyga reer Croatia Izmir Baban Kaw xilka qabtay AC Milan. Arrinta dhibaatada ayaa ah mushaarkiisa oo 12.5 milyan ah. Dani Alvesna wuxuu naftiisa u soo bandhigay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Dani Alves wuxuu leeyahay Arsenal waa inay iqaadataa marka Arsenal ninkan lacagihiisa ay ka cararayaan. Dani Alves suurtagalnimada ugu biiri karo ayaa la leeyahay. sidoo kale Arsenal ayaa ilaa haatan hal saxiix ka samaysay suuqa kala iibsiga xayaan, laakiin waxa la xidhiidhinayaa xidiga aad u badan oo ay ku dhibtoonayso dhanka dhaqaalaha ama lacagta ay ku galayaan suuqa. Arsenal ayaa loo sheegay in u baahan tahay xagaagan inay helaan xidigaha Dani Ceballos iyo Everton. tababaraha Arsenal Unai Emery ayaa si cad u sheegay in dhaqaaq la'aanta suuqu aysan ahayn wixii taageerayaashu ay ku bedelaan. Garris ayaa la xiriiriyay xidiga badan, laakiin ilaa haatan waxa ka hortaagan dhaqaalaha ay suuqa ku galayso oo kaliya 45 milyan oo euro, taa oo kaga filayna saxiixyada xidigaha ay doonayaan. kooxda Arsenal ayaa maalmihii ugu dambeysay la xiriiriyay xidiga qadka dhexe ee kooxda Real iyo Ceballos iyo xidiga garabkaga ciyaara kooxda Gremero Everton. Ceballos ayaa doonaya inuu isaga tago Real si uu xilli ciyaareedka dambe u helo koox si joogto ah ugu ciyaaro, halka sidoo kale Arsenal ay xiiso u qabto saxiixa xidiga garabka ee Everton. Shabakada Sky Sport Italia ayaana arrintaasi warisay. Mano Raiola ayaa ka shafay arrinta Paul Pogba. wakiilka Mano Raiola oo caado qaata oo inta badan ciyaartooyda ka dalaala. wakiilka Paul Pogba ee Mano Raiola ayaa heegan galiyay kooxda Real Madrid kadib markii uu ka hadlo mustaqbalka xidiga oo wakiilka ka yahay. wakiilka xidiga reer Faransa Raiola ayaa sheegay hadalhaynta mustaqbalka Pogba inaysan wili dhammaan. Real ayaa doonaysa saxiixa xidiga qadka dhexe ee Pogba si ay u xoojiso kooxdeeda, laakiin Man United ayaa 200 milyan dhigtay saxiixa ciyaaryahankan. wili waxba ma jiraan ayuu Mano Raiola yiri markii wax laga weydiiyay mustaqbalka xidigan inuu sii joogi doono Man United. waxaan nolosheeda ugu noolahay maalin maanta oo arki doona dhamaadka sheekada wili lama qorin. waxaan maanta joognaa halkan, waan eegi doonaa waxa dhaca biri. Paul Pogba ayaa Man United u raacaya safarka dalka Mareykanka ay ku joogaan. safarka Mareykanka ay ku joogaan ayuu qayb ka yahay, lamana ogaadii ay noqon doonto xaalad kale iyo sidoo kalena arrimo kale oo muhiim ah. marka waa ka wili warbixinada ayaa isoo taraya. Barcelona go'aan rasmi ay ka gaartay ayaa leeyahay Neymar oo ah in uu iska sii joogo, waayo lacagtaasi ma bixin karna ay leeyihiin Barcelona. Neymar tababarka PSG ayuu ku soo laabtay oo haatan tababarkii ayuu qaadanaya, waxaana loo fasiranayaa in Neymar Barcelona hadda ay diyaar u hayn inay iibsato. Barcelona diyaar uma aha haddii inay iibsato. sidaa darteed Juventus ayaa la leeyahay waxay tahay kooxda ugu cadcad ee qaadan karta ciyaaryahankan. kooxda ugu cadcad ee qaadan karta ayaa la leeyahay waa kooxda kubadda cagta ee Juventus. marka iyagana bal waxa dhaca ayaan arki doonaa iyo haddii Juventus ay qaadan doonto. waatahay daawadayaal, intaasna kusoo gabagabeynayna warkeena doornamo ee Muqdisho Cable Sports. intaan war noocan kale ku kulmi doono nabadgelyo.